بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ الآن تيم بدأ وضيع قرب كي جوا حتى جن شافع عبد الله أو آه قدوميها الروسية الصديق كا إعلان تشرمك سابتي في كسور دو مرك هراء بلوح نجور بحسا حالة جود يا أباب الكات كتشرتان ما دام الرد الغد واقع أو كوميشن كقرن كتمرد سمالا وصوص على جدول كي دورشوي كا أباب الكينا يصير عاد وجهول قشن شرمك warko banaga si aan aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibkay maxamuud arab iyo saab tv baad banu salaam iyo aan soo dhawaynaya aan abaabulka aan ku jirnaa waxa weeye maalintii lagu dhawaaqayba in la yiri aan waxa la qabanayaa aan doorashooyinka aan urrada siyaasadda ee Soomaaliland stiila tanka December ee waxaanu dhaqdhaqaajinay oo aanu hawlka hawl galnay dhamaan dalka Jarmalka oo markii horeba dilaanta ay jirtay aan barnaamijkan aad imika ka soo qayb gashayna wuxuu buu daba socdaan aan dirdirgelinta ururka iyo sidoo heli lahaa taageerayaal farabadan oo dalka Jarmalka ah marka si wanaagsan bay noogu socotaa hawluhu waxaan rajaynayaa gobolada dalka oo dhan in gaari doono insha Allah waan ka hawlgali doono wixii cududa iyo wixii dhaqaalaha insha Allah in la garab taaganahay ururka iyo hawluhu waatay waxaan ognahay in xisbiyada mucaaradku gaar ahaan xisbiga uu ciidiyo xisbiga wadani ay tabasho ka muujiyeen arrimaha laga dhawaaqay magaranaysa komishanka qaran ku dhawaaqay in doorashada la galiyo arinta sidee xal siyaasi ah looga gaari karaa baad leedahay oo loo gali karaa doorashada ururada wad mahadsantahay labada xisbi qaran waxay xaq u leeyihiin wixii aanay ku qanacsan inay diidan laakiin xaq uma laha inay kala ciyaan majaraha dimuqraadiyadda Soomaaliland ee loo jeexay 10 sanoob in mar la qabto ururada Soomaaliland marka waxaan leeyahay 10 sanoob waa dhameystay 17 December 2022 bay ku ekeyd marka fursad waxaan noo siiyay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu rala furo anaguna aan tartano marka waxaan rajaynayaa waxay baqdin ka qabaanun inaanay ku soo bixin tartanka doorashooyinka ururada Soomaaliland oo waxa weeye taas uu bay ka biididan yiin waxay u arkaan iyagu oo ay taagan yihiin maadaama oo ururadii la soo horumariyay oo doorashadii sharciyan komishanku uu xaq u lahaa ee lagu tartamay madaxtooyada dib loo dhigay inay arintaasi tahay shirqool siyaasadeed oo loogu maleegayo in xisbiyada mucaaradka lagaga takhaluso waxaan qabaa 10 sanadood ee la doortay saddexda xisbi qaran xisbi kastaaba uu xaq u leeyahay inuu laba jeer tartamo marka waxaan qabaa labada xisbi mucaarad inay iyagu beerdareeyeen maadaama ay aqbaleen in la isisaaro dowladaha hoose iyo baarlamaanka markii horena komishankii komishanka horeyna ay in badan ku dhiganaayeen komishankii hore oo ay lahaayeen ma aqbalayno riiraac oo ka tirsan xisbiga kulmiye ama ka tirsanaan jiray oo dabeetana istiijid farabadan halka uu kaga dhacay iyaga marka waxaan qabaa waqtigoodii iyagu baa murun ku dilaya imigana waxaan leeyahay muran dambe looma baahna in lagu dilo doorashooyinka ururada Soomaaliland waxaan leeyahay ka qayb gala calafkiinna ka qaada komishanka doorashooyinku uu mar kale go'aankoodii uu ka noqdo oo doorashadii xisbiyada dib ugu noqdo oo madaxtooyada la galo arrintan maxaa qorsheyda ka yaal waxa nooga yaala waxa xeerka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dastuurka loo ballan qaaday waxaan qabaa maxkamad baa jidaysay in doorasho toos ah urada la galo maxkamaddii jidaysay ayuunbay komishankuna ku dhawaaqeen oo asteeyeen maalinta la qabanayo labada doorasho oo sanad muddo sanada kala dambeynaya marka waxaan qabaa kulaha komishanku waxba kama noqon karaan meesha waxaa yaalla go'aan maxkamadeed oo la soo saaray oo leeyahay toos loo galo urradii marka saasan kaga jawaabaya taas gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah dalka laanta Jarmalka ama dalka Jarmalka guud ahaan waaniga maxamed cureed kaga tagaya sida iyo nabadgelyo masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilifteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121